إذا سمحت لي أنت دوريت مدح دقميتك سرادينك بغرادة وزيرنا وفتك بلانا حكومتك وصحة وزيرك من حطيه دهوكا هنا أصحاب تقرنك قدوميها قبلك ما يركع عاصمة إرقابه دمان لامها دولت كانت دولت عيدا مدى بيشن بعيدا يونس مدى شنقالي قامان تقوش دكتي قدد دي شركة شركة دونكي هي دمان حبني يسيكرة دمان بها صحافة أخوانك دمان تنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام دبذيت هذا البدن مشروع هذا الكي ونفي ونفس تي سي وانتي اللي يري runtii farxad weyn bay noqotay maanta munaasabadan qaaliga ee karaamada iyo sharafto ay ka muuqato in aan ka soo qayb galo farxad weyn bay noqotay beeshana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna shirkan qiimaha leh ee Ilaahay guusha ugu soo gabagabeeyay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna waxaan hambalyo Ilaahayna waxaan idin ka baryayna go'aamada ka soo baxay kuwii miro dhal noqda dalka iyo dadka waan faa in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay idin ka baraynaa runtii shirku muddo dheer soo socday waxaan ku tirsanayay yaro kaftana hadalka intii hore ee la yiri saaxiibka Sultan Xasan baa si fiican u hadlay oo safar dheer soo galay waxaan halka ka sheegayaa runtii aan leeyahay go'aamadii qasoonaa ee gobolku sheegay annaga laftigayagu waxaan leeyahay dhari nin u dhow baa laf kala baxa kolay kuwa qasoon annagu mayna dugsan ragcida lafta kala baxa doontaa waa annaga taasi waa la sii wagsoonaan doonaa aad iyo aad baan idiin sababayaa.